bulsho t v waxaanu warbixin ka soo diyaarinay dhallinyarada dhinaca muruqmaalka ee loo yaqaano hoobaysta, kuwaasi oo u doonta dooxyada islamarkaana ciid soo saaray iskurigooyinka. hase ahaatee, dhallinyaradaasi waxa ay la kulmaan dhibaatooyin xagga dooxyada ah, jeexjeexyada, daadadka soo rogmada, iyo waxyeello ka soo gaadha waqtiga ay gaadhaan goobaha ay ka soo qaadayaan ciidda. ciiddaasi ayaa muhiim u ah dhinaca dhismaha, islamarkaana ah lagama maarmaan. hase ahaatee, dhallinyaradan ayaa quutal daruurigooda waxa ay kala soo baxaan meelo adadag. mid ka mid a ragga hoobaysta ah oo isagu ah darawalka u wada gawaadhida loo yaqaano iskarogooyinka ayaa bulsho t v uga warramaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan dooxyada. waxaanu yidhi xalay 12 meelahaas iga galay, marka waxa weeye 12 xalay iga galay, marka waxa weeye waanu ka saaray xalay. haddana dee 12 cisho mar baan lowr qaadnaa, oo lowrkaasaanu isnaa ka tegina, oo in yaroon dooxan, in yaroo niisaan meesha ku aragnay annagoo intii ka rarno ayuu markaan buuxinay naga galay. gaadhigaa galay? gaadhigaa naga galay markaan buuxinay. si saanu qoday nimu roobkeen nagu soo gaadhay. wallaahi dhibaatooyinkaas horta shaqa xumadaas ayaa saaka da-ay, laagtina way soo rogmatay, bal wixii aad yeesheen iyo sidii aad ula tacaalayseen inaad gaadhiga meesha ka saarto. bulsho t v nooga warran. gaadhigu nooga bixi waaye meesha, gaadhigii rarana meesha nooga bixi waaye. de waanu qayla doon tirano telefoonada dadbanba way xidhnaayen, laakiin wixii naga qabtay adigu gurmadkii dee roobka dabadi ma yimaadeen, markii roobka u qaaday ayba yimaadeen adigu dhibaato wataa dee nagu dhacday, gaadhigii ku dhacday, annagana nagu dhacday. dee hanga ma cunay, ma laha bariish waqtiga aad soo gelaysaan, dhibaatooyin ma kala kulantay? dhibaato badan baan ka kulnaa, oo marba bahalu ka bixi waayeen, marba roobka nagu helaa, marba dhibaatooyin bad naga soo gaadhaan, oo marba hawl badan naga soo gaadhaa meesha. fariintaad u dirayso dowladda Soomaaliland iyo cod kastoo danaynaysaa dadka muruqmaalka ama dadka waqtigan ma kala jabay waynu dhaxajaalada lama ninka ma qosan saa la yidhi haye waxa weeye dee horta haddaan xagga dambe eegay waxaan arkay gaaligii oo qab waxdiisii lagaga qayliyey wadamadii ay jabiyeen wadamadii ay furantay taasina dee kolley dareen la xasaalay gama madhna meesha oo gaarigi baa wataa oo mas-uuliyiin fariintan diray waxa weeye waddanku British ma laha, meel aanu hagaagsan u shaqo tagna ma laha, waddankan shaqa xumaa ka jirta oo shaqaan jirin camal ahaan baa noo keentay. cishaba lowr baanu doonnaa, lowrkaasina anba habeenkii nagu soo haaga, anba maalin kii habeenkii nagu soo haaga, adee ilaahay ta noo qadri. markaa lowrkaad soo doontay saasaad ku cadimantay miya? saasaan ugu cadimay. imisa nin baa kula rareeyay kula socday? waxay la rareeyay 2 nin, mid xalabu iga tegay oo markuu gaadhigu ka bixi waaye ayuu iga tegay, aniga kii kalaa kusoo hadhay. dee markii gaadhigii meeshii waanu ka saarnay, haddana waxaan ciid heli maysaan oo dooxyara intii yara baan dib ugu noqonnay annagoo rararna 2 waanu ahayn. gaadhigii markaa rarna meeshii uu ka bixi waaye, dee telefoonna way naga baktiyeen wixii aan la hadalnay. gaadhigan waa noocii weynaa cagafta lagu rari jiray, ma gacantaad ku raraysay? gacantaan 2 ku raray, 2 ku raray, dib baa looga dejiyey oo taa ciiddu garab taallo ergasaan dib garab taallo. geesta kalena qaar ka mid a ragga loo yaqaano hoobaysta ee dhallinyarada muruqmaalka ah ayaa iyaguna fariin waxa ay u direen dhammaanba cid kasta oo kala qayb qaadan karta sidii loogu bannayn lahaa wadooyin iyo goobo ay ka xoogsadaan waqtiga ay ku jiraan dhinaca muruqmaalka. waxaana yidhaahdeen gaadiidkaa dhib weeye in baa naga haystaa habeenkii, waayo habeenkii maalin dooxyo ku jiraan, dooxina wax gurmada iyo gargaar soona male baabuurta meel alaali meel ay kaga dhacaan oo xitaa dooxii ay ka yimaadaan ma jirto. markaa dhib aad weyn baa walaal naga haystay gaadiidka, waadi arkay iminka gaadhiga xalay galeen saako dhan imika qodin iminka weli wata cagabti wado alaankaana waxba kama dhowa. markaa dhibaatadaas niyo waxay doon istaag wallahi waxyaaba badan horta hawlo fara badan loo qabta dadka, hadday noqoto dhalinyartu dee inay isu tashadaan ee wadooyin samaystaan ku soo dhaadhacaa dooxyada. bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina mawlana maxamedin. aniga saaka wuxuu ila soo hadlay goor abaara 9 subaxnimo ah, wuxuu ii sheegay gaadhigii inuu dooxa galay, roobkiina uu ku qabsaday, deetana gaadhigii uu daadku sito. markaa waxaan ku yidhi hadda dee maxaynu yeelaa tala xaggii wax kaga agna, deetana wuxuu cagaf baynu u baahan nahay, kaawo miyaad haysaabaan ku yidhi, wax hadalan ku sameeyo kaawona ma haya buu yidhi. deetana gurmadka saasaan ku galay, kaawadii baan raadiyey, cagaftii baa soo yaan maxaan ku dhahay buurta ugu togan kasoo kaxeeyey. halkii markaanu nimid waxaan nagu nimid wixii aanu dee ku widay iyo wuxuu dhowtiyoona meesha waxaa inuu gaadhiga aasimo gebigiisuba
marka hore waxaanu haysanay deegaarigu aanu kula noqon ku dhawaad dalcad wax ka noqdo deegaarigu dooxan duugula noqon meesho wax bartigiisa ahayd ba haya 9kii subaxnimo adu 10kii hawshaanu bilownay imiga waa meelaha kowdi kooro lama socon saako meelo soo hadlay laakiin lawrku xalay soo doonay weeyey lawrku xalay soo doonay musaaka 9kii subaxnimo may ku qabtay adu markaa meesho waxa ku kalifay wadadii laga soo gali jiray halkan ay hayd waxa ka laga soo wareeg jiray dooxa banaani hore la gali jiray waxa go'an dirishii gamba cunay ee dhigi mar jirtay wadada caalamiga ah ee Djibouti isku xirisay Hargeysa ayaa go'an fariinta adreesa maxay fariintan u direeyay waxa weeye wallahi gaadiidka ama gaadiidka waaweyn ee Djibouti taga haado ama kursiga magaalada ka shaqeeya haado wadadaasi aad u dhib badan tahay in waxaanu dhibaato ma dhacdeen wadadaas laga saari la gaariga halkaas la marin laha cidiiniga waxa keenay halkeen labada laago dhexdo laga soo dhacayataa in aan mid ka timaada iyo tan ka timaada maxaan ku dhayl tuugeen xagga ee gubur sheekdo ka timaada dariiqa wax yar laga soo dhacaya markii hore laakiin taa waa laga talaabi jiray inta la iska maray xagga wax laga soo gali jiray barnaamij waxa ka aha ciid laan baa ku qasabtay iyo wado wadada iyo go'an ayaa halka soo gelisay gaariga Umar Abu Cali iyo Maxamed Habiib Bulsha TV Hargeysa maxaa ku dhibay isticmaal Somtel siyaadu heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxmiil moogtaa inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir hal shan eber